daawada qaybtan waa qaybtii saddexaad waa warfadhi TV iyo warfadhi group oo isku xiran mar walba dabashana qiimaha warfadhi TV inaad soo raacdaan waxay muhiim u tahay inaad macluumaadka oo dhan wada hanaato waxaan rabaa qaybtan dabashana qiimaha inaan ku bilaabo jimco wanaagsan waa faraqayntii dhaqqaadadii iyo maartay in aad iyo aad loo maaragtay runtii loo fahmo waxaad ogtihiin arinta hawada ee shirkadda shuruucda qaramada midoobay samaysay ACAO ee ilaahdo Civil International Civil Aviation Organization ee magaalada Montreal ee Canada degan waxa ay ku dhigneyd badde hawadeena muddo dhowr iyo 20 sano waxaana ku haysatay magaalada Nairobi meel girgiri la yiraahdo xafiis ku lahayd oo anigu lugahayga ku tagay halkaas oo ay ka hawlgali jireen dad ajnabi u badan oo halka kaga ku haystay hay'adasi lacagtana lagu qaada jiray waxa jiray dadaal xoogan oo soo bilowday runtii ilaa iyo waxa la oran karaa xilligi madaxweyne Sheikh Sharif laakiin si aan xaraq qaadin ilaa iyo xilligi madaxweyne farmaajo dawladuna way iska caadi dawladu inay process bilowdo dawladda dhameystirto way iska caadi waxaas oo dhan waay dawladu waxa dawladu ku tahay waay meeshan ma aha meel oo dhaxla oo runtii ah macnaheedu waxa ka leh dhaxal shakhsiyeed waa dhaxal dawladeed marka xafiis tagto wasaaradeed ee lagu wareejiyo adiga lagu magacaabo sir laga qaado hawl baa taali qabiya hawlo way dhameystirnay midna waa dhinneed oo lama bilaabin midna lama unkuno lama bilaabin saddexaas ugu kala baxaan inta badan hawlaha dawladdu marka tii aan la bilaabin wadanka ku baahan adaa laga rabaa inaad create garayso oo aad creativity gaas la timaado aad u halaaburto oo aad maartay urd curayso oo wixii dhiman soo kordhiso tii socotayna inaad sii wado oo aad xoojiso haday wanaagsaneed tii waxaas roo raaci kara mid halaysneed oo meesha aan uga baahan meesha aan ahayn oo aad tahay inaad kaba saarto meesha taasna adaa la rabaa inaad ka saarto marka runtii arimahan waxay ahaayeen arimo maaragtay ee complex ee weyd baa wadii sheegaya xilliga madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud runtii negotiation ku meel fiican bi soo gaaray in la soo wareejiyo oo wala soo wareeji karayay madama 2017 ay wada hadalladu si ay adag ay u bilowdeen laakiin cilada dhacday dhowr arimo baahay mid waxa mid Soomaali dhexda ka socotay oo dawladdu ay runtii ay wax loo yaqaan maartay ma rabo inaan eray khaldan aan cid loo adeegsado laakiin waxa ka wada ay hayd in qaabka loo wajahay oo ahayd markii la yiri hawada ma maamulasan seew maamulasan baa lagu weydiinay marka runtii waxa jiray wada hadalo Soomaaliland iyo u dhaxay dawladdi federaalka ahayd taas ayaa marka su'aalan ay tiri halka kasoo kashay tiri maadaama hawadii madan wada hadalino socdo hawadina rabtaa inaad soo wareejisaan aanu hawada qaybin qaybna Hargeysa la geeyo qaybna hal geeyo Muqdisho taas xogaa waxay noqotay yaani waxay yara noqotayeen runtii yaani waxan adduunka aad looga aqoon bay noqotay oo wadan egg fiiri waxna waa xaqiiq waxna waa wax maartay ii sheegeenayeen kale oo wadan iyo marxaladdu waxa weeye in Soomaaliland ay maamul gaar haysato oo maamulka xamar ay kam maartay in kam maamul go'san tahay oo ay shaqtay inay ka gooday runtii yes in haysto calan gaar ah go'satay dhul gaar ah xukunto laakiin si caalamku saas u ma arko caalamku wuxuu arkaa hawada Soomaaliya loo hayay wadanka loo yaqaan Hargeysa Soomaaliya ayay ay kaawo ugu jirta macluumaadka adduunka oo dhan ugu jirta baan ka hadlay okay marka arintaas waxay ahayd marka Soomaalidu si kale u xaliso marka taas waxaa loo yaqaan phase 2 waxa la sameeyo wajiga labaad waxa la sameeyo loo yaqaanayo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo meesha la yiraahdo magaalo kasto airport le beled weyna iyo Paydabo waxay ay kala mid yihiin wajiga labaad in raadaar loo dhigo si wadanka oo dhan la soo xiro marka Hargeysa waxay doonaysaa iyadu in ay noqoto meesha xarunta laga maamulo waxaana markaa jiray amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maadaama uusan heer sare ahayn annaga hanalo hala keeno halkaas hala keeno doodaas markii hore waxaa u muuqatay in dawladdu ay si u aqbashay laakiin markii damaadu hadana way joogsatay iyadu arintii ay taaganta baa doorashadii la ahay doorashadii markay timid doodi meesha waa laga soo dhaqaajiyay dawladda Soomaaliya waxay cadeysay in ay iyadu hawadeeda maamuli karto waxaa jirtay dood adag oo furfur media ay ogaatay oo ka dhacday magaalada Montreal markii waxa la soo gaarsiiyay dawladda Soomaaliya lagu yiri hawada fine waad maamuli kartaan laakiin se hawada labada la kabla kabka hoose ayaad maamulasan kan sare ma maamuli kartaan awood ma lehidin qalab haysataan waxa markaa cadaatay in dawladda Soomaaliya qalabkii ugu dambeeyay ay iibsatay arintaas waxaa sheegay maareeyaha hay'adda socda hawada Soomaali maamulka hawada ee Soomaaliya ee Somali Civil Aviation Authority mudane Ahmed
مع علي حسن او فردي ميديا اي سؤال كوي دي سي بار اي دانليرا سوماليد اي كله يهين بارت تويتر كا او دود وناك لغو قبطو ليرا دانقل سايا اما لو يقان سومالي يوث كلوبال الاينس او ايوغ هالكا سي كو قبطي مدل اي هرفردي ميديا او قوان قلادين اي سؤال كوي دي سو مالي نمادي arbaada ama habeenkii khamiista ay soo galisay Soomaaliya oo maareeyuhu muddo 3 saacadood oo shacabka Soomaaliyeed kula hadlay arinta kale ee maareeyuhu aad u hadlay dabcan xurufadhi wararkiisa ayaa shalay ku daawateen laakiin se waxaan ku daraya in runtii in qalabkaasi uu barbardhig uu xitaa ku sameeyay maareeyuhu ku yaala dalalka Ethiopia oo ogtihiin sida ay u hormarsan tahay diyaaradoodu iyo kuwa xitaa yaala Kenya oo labadaba ay ka hormarsanay wuxuuna ku sababeeyay runtii asagu aad ugu muufaanin arintaas uu cilmiyeeyay wuxuu yiri waxa ay ahaayeen arintaas aan maadaama inaga markay ku soo beegnay alaabta iibsano alaabta iyo casriyooda baan iibsan ilaa markii alaab ma ina lahayn buu yiri boqtay oo hawada wadanka gacantana kuma jirin dawladda in bari hore la cunay alaabteeda la burburiyay markaa wuxuu yiri maadaama hadda iyo awl markaa suuqa aadaysa dhar iibsanayso dukaan dhar hadda maanta gasho dharkii la isticmaali jiray 1991 kii ma yaalo iyo 1992 iyo waa xaqiiq moqt markaa wuxuu yiri qalabkii ugu dambeeyay baan markaa anagu iibsanay ugu natayada badnaa shirki markaa regional maartay in aha summitka ee arimaha aviation ee ka dhacay Nairobi wuxuu ku sheegay Soomaaliya laga yaabay qalabkii soo bandhigtay wadamada kale oo dhan ay ila had ay ka hooseeyeen taasi markaa waxay kasabtay in Soomaaliya ay tiraahdo labada lakab ee hawadeeyada way aan waan maamuli karnaa laakiin waxa jiray wax xaqiiq ah oo cidna beeri karin in ay u jiray isku day la doonayeen dalalka Seychelles iyo India leedahay hawada qaybta sare ha maamuleen taasi markaa waxay hawadaas soo celinteedii soo noqoshadeedu ay ka mid ahayd gobolnimada ay keentay waa uuna sheegay in agaas maraayo wuxuu yiri waa sovereignty ee dalka Horfadi Media waxaan malaayaa 20 jeer ka badan iyo 20 barnaamij ka badan ayaynu nidi kelmadaas waana waxyaalaha runtii Horfadi Media mar walba warbaahinta kaga duwantay waxyaalaha sovereignty-ga waxyaalaha dalka qoseeya Horfadi Media dhaxdhaxaad kama qaadato waxyaalaha yaani wadanka qoseeya runtii kama qaadato ama iskama taagno dhinaca burburinta iyo dhinaca samad xumeenta arimaha ugu dambeeya markii ugu dambeeyay aanu diyaarinay wuxuu ahaa wake up call yaani in la isjiro oo runtii waxaagtii aanu helay in runtii oo agaasimuhu waa cadeeyay in xogta anaga iyo dokumentiyada gacanta ku dhignay wuxuu 100% waa sax ee Horfadi Media gacanta ku dhigtay wuxuu si cadeeyay in hay'adaas Victor la yiraahdo degan dowladka DC ay san buuxin shuruudahi hal wuxuu 100% xitaa hal ma aysan buuxin shuruudii Soomaaliya sadaraadeed aan la siinayn heshiis aan la gelinayn laakiin si inay daneenayeen ayuu sheegay arintaas oo ay soo dalbadeen proposal-kaas isoo qoreen ayaga ay dadku badan oo kale runtiina anaga waxaan kala oo aan gacanta ku dhignay oo isaguna uu rumeyay jiritaanka dokumentiga in hay'ad ay kaaw ay soo qaaday weerar ah in Soomaaliya ma si wada kartaan arinta waa kan 27 bishad ka dhacsan waa ka wuxuu sheegay in iska daaficeen oo ay shuruudiyo dhan ay u direen isla markaana loo soo hambaliyay wuxuuna balan qaaday waliba inuu igu soo wareejinayo dokumentiyadaas Horfadi Media gacanta soo gelinay anaga mar walba marka ilaalinta dalka waxay naga tahay daacad waxay naga tahay waxaanu cidna kaga doonayno maaha taageero cidna aan kaga rabno maaha in dhaqaale cidna aan ugu shaqeyno maaha waa laga yaabaa dad badan israhdaan ninkan ama dawladda ama warbaahintan dawladda ku xiran tahay dawladda hal mid waa ugu xiranay laakiin hal mid uguma xidhin ilaahay baan analog idinkana waad ogeysiinaya maanta adana dhaqaale uguma xidhin oo runtii anaga waa shaqeysanaa dad wada professional aan nahay oo maaratay ii sheegeen runtii ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nasiyay meel aan ka shaqeysano iyo waxaanu imaarta ii sheegeen qoodano dalka iyaga laakiin halka arin aan ugu xidhan waa information inaan warar helo sugan iyo in wadanka laga warhayo iyo in qofkii la rabo inaan wareysano markaas wareysano oo runtii in badan dhibaato u marno oo in badan waqti dheer u marno marka qarkood ticket anagu intaan u goosano aan u bay hoofno oo runtii aan waqti gali waxaan u aragnaa fi sabilillahi iyo sadaqatu jariya oo wadankanada aan gashanano ilaahay baan ka sugannaa abaalkeeda iyo waliba in aan ugu caayno ubadkeen taasi waxay ka noqoto istifaacis ama ay ka noqoto xog warhamis laakiin si runtii waa uun sida xaqiiqda ay tahay waxa taasi dheer dadka qarkood warbaahinta dhaxdhaxaadnimada warbaahinta khalad aad weyn laga faansay there is no warbaahin dhaxdhaxaad adduunka ma jirto bal halkaas warbaahin baa dhaxdhaxaad ah CNN waa daragteen si looga cabanayo maalin walba iska daa Mareykanka inay ku kala caawdeen waa arkiseen BBC waa qabiilba British Broadcasting family kale ee Britain British waa qabiil magaca qaatay waa sida Saudi Arabia kale Saudiigu kale waa dadka ku dhaqan dalkaas wada British maaha British waa Britishiyo Scottish ba ku dhaqan waxa ku dhaqan Irish ba ku dhaqan Welsh dad ilaaha ku ba jooga fiiri marka laakiin waa maxay
qaar qabiil bay u taagan yihiin qaar urur diimeed bay ku jireen qaar maxay urur ay soo xukumeen diimeed qaar horey mucaarad u soo haayeen qaar dambiyo wax lagu eedanayaa dalal ee heshiis leeyihiin qaar wax lagu eedanayaa in xukun adag doonayaan qaar wax lagu eedanayaa federaalka ka dhan yihiin wali lama kala bixin laakiin marka xisbiyadu ay kala baxaan bay mabaadi'du soo baxaysa oo qof walba wuxuu taagan yahay principles soo qoro doona markaas la akhri doona oo doona oo xisbiga jaalac la yiraahdo wuxuu u taagan yahay 24 ka qodob markaas waa laga yaabaa in aad dhigi kartaan oo warbaahintaadu xisbiga heebli wajin jeeda laakiin anaga mar walba dhinaca dalka hadda u jeedna hadii ay nagu jirto dhinaca wadankeena nabadgelyo lagu soo dabaalo caruurteena nabadgelyo ku noolaato wadankeena dib u dhis helo wadankeena in soo francis la soo celiyo gobnimada wadanka la soo celiyo umadeenu inay isfahanto baan u jeedna ugu dambeyntii qodobkan saddexaad waxaan qabla waxaan kaga tagayaa wadanka hooyo mas-uuliyadda naga saaran waraintiisa iyo waqtiga nagaga baxa dhaqaalaha nagaga baxa tigdhada nagaga baxa ilaahay subxaanahu wa ta'aala un bay og laakiin si hal mid un kaliyan rabaa inaad ogaataan warfar media war ugu imaamisaan beenaabuur oo jeebkayaga deris anaga taas aakhiradayadana ma wanaagsana adduunkaygana ma wanaagsana sumcadda warbaahinta ballaaran ee aan intaas sanadood ka soo shaqeynayna ma wanaagsana deetan dalkayaga aan ka hadlanana dan uguma jirto ila wixii wanaag maartay meel uun waxan aakhiradan kugu jirin oo adduunyadan kugu jirin oo wadankaaga dan ugu jirin oo runtii adiga naftaada dan ugu jirin yacni qof un waalan unbaa horta been faafiya ama qof aan aakhirana aqoon adduunyana aqoon labadaba midna aan aqoon adduunyadana gaal iyo islaam waxa la isku raacsan yahay warka beenta in lala dagaalamo la raacdeeyo war kasta oo urfadhi media yimaada waxa weeye waa war il leh oo xog leh oo sugan laakiinse xaqiiqda kale jirta khasa maaha inaan ku raado hebel hebel baan warka ka keeno waayo adduunka waxaa jira wax la yiraahdo warbaahinta ethics warbaahinta ka mid ah arrintaas waxa weeye waxaa ku jira warbaahinta wax la yiraahdo privacy oo qofka warka ku siiya wuxuu shuruud kaaga dhigi karaa warka markaan xaqiiqdiisa isla fahantaan wuxuu shuruud kaaga dhigi karaa anigu soo qaaday aniga warkaas waayo waxa la yiraahdo amaankiisina khatar gelisay qoyskiisina khatar geliso meesha uu joogayna khatar gelinayso mustaqbalkiisa shaqadiisa yar inaad khatar gelinayso laakiin aniga la iga rabaa inaan warka xaqiijiyo mas-uuliyaddu anay markaa isaaranta ma fahmaysa anaga ay saaranta inay mas-uuliyadi saarto weliba anaga dee 99% wararkanada waaba sheegnaa meeshaan ka keennay laakiin haddii 1% ama 2% warar inta soo dhacaan xasaasi noqdaan oo isqabsadaan adduunka dhan si arrintaa darta aviationka oo kale waa arrintan wasiirka siduu uga hadlay iyo siduu maraya uga hadlay literally aad bay u kala duwan yihiin waxaana kala keenay labada ninna shaqada waa fahansan yahay waa yaqaanaa ninna ma yaqaano to be honest ma rabo xadgudub ma sameynayo laakiin way ka caday dad Soomaaliyeedna way fahmeen waayo safiir wasiirku cid kale iska daayay wuxuu fahmi waayey shirkadan laga hadlayo waxay ka shaqeyso kow wuxuu yidhi waa debt collect waa shirkad ururisa lacagaha deynta lacag deymeedda deynta ururisa no maaha waa shirkad yacni ka shaqeysa arrimaha garoomada magaceedu waxaa leedahaa Victor Airport System sistemka airportada ka shaqeysa waxay ururisay waxay ka shaqeysay intaas oo airport waxay markaa qabataa bypass baa ugu qoran bypass airplanes bypass waxa weeye wadiyaraha korkeena marayna dhaafaya ku bypass kareenaya dhinaca ka dhaafaya wadanka u soo socon lacag baad ku leedahay oo lacag baa laga ururiyay wuuna sheegay agaasimo lacagtaasan ururina ko landing airlines oo airplanes iyaguna soo land gareen soo fadhiisanaya waa ka ururina marka literally maxay ka shaqeynaysa hawada lacagta ku saabsan maxaa kale oo ku jira oo malaha wasiirku halkaas ku konfiyisay waxaa ku jira yacni inay dhahayaan lacagta maqanna waa doonayna de lacagta maqan inay doonaan shirkad baa lagala wareegaya ayaa ka lacagta haddirta ku maqan oo tiraa doonay hadii aad shirkad kale ku wareejiso waa khasa marka hadda ayaa ka iyagu regulator oo shuruucda garoomada iyo hawooyinka sameysa ma la oran karaa waa lacag ururiso no arinta kale public uu aan oran karo wasiirku uu ku xadgudbi oo aqliga dadku ku ciyaaray waxa weeye wuxuu yiri ayagu maba arinta maba soo dalban ma wadaneen laakiin uu garay maareeyo inay soo dalbadeen warqadahan haynaana ay sax 100% document sax yihiin laakiin wuxuu yiri kuwii update ka ayaa soo gaadhin ku update ka
markaasi uu leeyahay waa update runti waa sax oo noqon karta inay update sameeyeen oo anagu laakiin hadaanu ma ogeyn update ka dambeeyay laakiin anagu intaanu helay umaan dadka la wadaagna umada u sheegna marka waxaan rajaynayaa wasiir duran iyo ragasi inaysan maartay in intaysan dadka xogaha wadanka ka shaqeynaya aysan weerar ku qaadin oo aysan yaani ayaga aysan shakhsiyadooda wax ka sheegin anagu waxa ma haysano laakiin waxaan rajaynayaa in marka oo reysa dhul dhacooda ayagu hubsadaan wuxuu ay soo baan aqoon ay ku saleeyaan iyo xog waayo wadanka waa la wadaaliyay adigu wasiir baa taa shaqad lacag baad ka qaadataa oo mushaar baad ku qaadataa anagu mushaar hata walaal kuma qaadano yaani waxaan ku qaadanaa kaliya oo aanu kaliya ku qaadanaa ajar iyo duco baanu ka helaa ummadayda Soomaaliyeed anaga markaa naguma khasbi kartid inaanu saad jeceshay hadalkaaga u dhigno kurfadhi media dawladda taageertay oo dawladda ku dhowday dadka oo dhan oo haysa war dawladda hadii ay ka hortimaado danaha qaranka ka soo bilow farmaajo ugu dambeysii askariga biyotoniga ah wallahi kurfadhi media dhinac bay ka taagantay maxay tahay runtaana loo sheegay hadii qabyaalad lagu arko musmaaska lagu arko wadanka wax istaamarintooda waa laga yaabaa hadii qof khaladaad u bato adu waa taageersan dhowr jeer lagu soo celceliyo dadka qaar ka xoro kara oo qofkaas uu ku taagan yahay maya war wadanka horta ka fikir adiga markii horeysa bal aqligaagu wadanka ku soo dhaco hadii qof qaraabo ay adiga ka tahay anaga qaraabo iyo ehel iyo walaal iyo kulli waan ku leenahay dawladaha jira dadka aanu qaraabada dhow nahay ee family kan nahay hadaan idin sheego waad yaabasan ee waliba waxa laga yaabaa idinku family koraad ka hadlasaan dadku de kaliya qabiilka xaq qabiilka qaraabo kama xaq hooyada laga yahay xaq aabaha laga yahay abtiba jira in abtiba jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani baaniga dadka ugu dhow oo aan qaraabo qoys waliba nahay qoys aad iyo aad u dhowna hadana siyaasadiisa inta badan kuma raacsani inkasta oo waxyaalaha qaar kood uu fahansan yahay kamid tahay arintan aan dalka dib loo celin oo hadalkii baydhabo uu ka yiri waa hadal weyn oo ah in wadanka dib loo celin oo ah in hadal xuso oo la taageero hadana ogow dadku qaraabanimada kaliya ka fikir moogtay qaraabada intaan nahay mid ogti ma ogti inta qof ee maaragtay dadku ay wax isku yihiin oo haday doonaan aysan salaanta kala qaadin arimo dalka ku saabsan ma fahmi kartaan aan u maleenay dadka qaar kood dad badan lekuma fahmi karaan runtii arintan ku dheerada maaha wadanka ilaalintiisu waa muhuran soo dhawaada idinkuna fariimaha soo dhiiba waa mahadsantiin qaybta afraadna waxaanu ku soo afjaranaa kuna eegi doonaa waxyaalaha kale imaan kara ee wadanka lagu qabsa karo dhinaca sovereignty-giisa iyo halka ay gaari doonto iyo waliba faahfaahin dheeraad ah.